gadisiyada waxnahay wanaaga macalinka waagi baryaba aw bax laga waraabsho waagi baryaba aw bax laga waraabsho waxaan ku warwareynaa waddankiina waxu barta waddankiina waxu barta oo xambaaro waajibkiisa oo xambaaro waajibkiisa waraxmat ullaahi wabarakaat oo macali suleemaan iyo maadada xisaabta ahayd gacanlibaax secondary school waxaan ku jirnay jabarkii la odhanayay barbaabilty an binomial maanta waxaan eegi doonaa insha allah binomial watibxaalayaasha binomial expansion binomial expansion okay tibix waa term waa x waa term x plus b waa two terms taas waxaan noqon samahay two terms kaasba waxa lagu samayn doonaa insha allah expand ama waxaa leenahay markaa x plus y ayaynu ku samaynaynaa expand fidinaynaa oo ay noqonaysa power n power n markaa marka waa fidiyo waxaa ka soo baxay markaa binomial expression binomial expression ama ha nidhaahno a plus b whole power n yacni laba teram oo power ku nool yahay n n integers taas ayaa loo yaqaana markaa binomial expression okay the sum of a plus b I is called binomial as it contains two terms markay ka kooban tahay markaa laba teram ay ka kooban tahay x iyo y ama a iyo b ay ka kooban tahay okay any expression of the form expression kasta oo qaata formka ah a plus b whole power n or x plus y whole power n is called a power of binomial ka wax lagu magacaabaya power of binomial this is entire marka ah power taagan marka ama power 1 power 2 power 0 power 5 power 3 okay inagu haddaba ka faa'iideysano power of binomial ayaynu bal samayn doonaa power 0 inoo kasoo bilownay ilaa iyo power 5 marka a plus b whole power 0 arday waxaa dib ugu noqotaa exponentialkii ama laws of exponential waxaa hore u soo aragtay every number power kiisu yahay 0 is equal to 1 yacni laws of indices wuxuu leeyahay haddii powerku yahay 0 wuxuu la mid yahay 1 powerku hadduu yahay 1 wuxuu la mid yahay itself powerku hadduu yahay 2 waa x power 2 and so on saasay u soconaysaa marka bal maanta waxaa u timaadaa isagoo ay formkan u qoran tahay a plus b whole power n aynu binomial aynu isticmaalna markaa binomial expression okay powerku marka hadda waa 0 if number powerkiisu 0 yahay wuxuu la mid yahay waa 1 okay if number powerkiisu la mid yahay 1 wuxuu la mid yahay itself marka waxaan leenahay waa a plus b a plus b eedan coefficientkeedu waa 1 b da coefficientkeeduna waxa weeyaan waa 1 a plus b whole square waxay ka timiday waa a plus b times a plus b yacni a plus b square waxay la mid tahay labada loola isu dhuftay de markaa isu dhufanaysana waxaad leedahay markaa a times a waa a square laws of indices wuxuuna leeyahay labada hadday isku baawar yihiin labadooda baawar baa la isu geeyaa yacni same base hadday yihiin labadooda baawar baa isu geynaysa kan baawarkiisu waa 1 kan baawarkiisuna waa 1 dan yar yar a times b waa a b okay a times b waa a b plus b times b waa b square b square b square a square plus a b plus a b plus b square then labadan teram waa laba teram oo isku mid ah waxaan leenahay markaa waa a square plus 2ab plus b square plus b square marka kan coefficientkiisu waa 1 kan coefficientkiisuna waa 2 kan coefficientkiisuna waa maxay waa 1 marka laba jeer la isu dhufto marka weyn therefore waxaan leenahay marka a plus b whole square waxay la mid tahay waa a square plus 2ab plus
b square marka coefficient kan waa 1 kan coefficient kiisana waa 2 kan coefficient kiisana waa maxay waa 1 a plus b whole cube waxa la mid tahay marka saddex jeer la isku dhufto kan baa ku soo dhufanaynaa laba jeer baa marka kan noqotay marka waxa isku dhufanaysa maxay mar saddexaad kan baa ku dhufanaysa hadana a plus b kala ku soo dhufanaysa intan baa ku dhufanaysa marka a plus b a plus b marka ku dhufato waxa soo baxay marka a cubic plus 3 a square b plus 3 a b square plus b cubic plus b cubic and so on ilaa laga gaarayo a power 5 oo lamida 1 a power 5 plus 5 a power 4 b plus 10 a cubic b square plus 10 a square b cubic plus 5 a b power 4 plus b power 5 okay arday hadaba laba teeran bay ka kooban tahay waa a iyo b a iyo b then maadaama a iyo b ka kooban tahay tibixdu markay xagga u socoto oo a ba xagga u socota way sii yaraana sababo powerka ka bilaabmay waa 2 waa 1 kana waa 0 b ina waxay ka sii xagga ka bilaabmaysaa oo b power 0 weeyaan b power 0 waxa la mid tahay marka waa 1 marka b di barta kuma jirisa marka halka may b ka bilaabmaysa marka waa b power 1 ilaa ay qaadanso powerkii oo ah 2 marka xagga loo socdo eeda waxa ku dhacaya maxay decrease b dana waxa ku dhacaya increase yaani eedu waa powerkeedu hoos buu dhacayaa b da powerkeeduna kor buu kacaya then halkan black a power 4 a power 3 a power 2 a halka b da la mid tahay waa b b power 2 b power 3 b power 4 kane a power 5 a power 4 a power 3 a power 2 a power 1 halka marka joogtana xaqaalin sawn a power 0 marka ma qorinayada taan okay bal b da ek halkan markay joogto b da powerkeedu waa 0 marka ayada b da halka ka maqnaanaysa b da halka ka bilaabmaysa b power 1 b power 2 b power 3 b power 4 ilaa ay qaadanso b power 5 marka kan waa b power 5 xagga kale waa maxay waa a power 5 marka coefficient keyga xaggan waa 1 kan coefficient keyga waa 1 kuwan hadaba coefficient iska 1 1 1 1 2 1 1 3 3 1 1 4 6 4 1 1 5 10 10 5 1 is called Pascal's triangle a Pascal's coefficient is Pascal's coefficient is waxa lagu magacaabaa Pascal's coefficient marka aan isticmaalayno expand aan sameeyno waxaan ku faa'iideysan doonaa coefficient iska marka aan ku sameeyno marka expansion okay u kaal example find the binomial expansion of x minus 5 cubic b 2x plus 3 whole cubic solution ardayo waxaan sameyn karnaa waxaan haysanaa equation ka koowaad waa ax minus 5 cubic waxaan isku dhufanaynaa saddex jeer tan iyo waxa leedahay marka x minus 5 times x minus 5 times x minus 5 sawan sameyn karnaa waxa kale oo sameyn karnaa ardayo inaynu soo qaadano this expression oo u dhiganta formkan hadda aynu raadinayno oo halkii x maxaynu ku bedelanaa halkii a taalo waxaan ku bedelanaa maxay x halkii b taalana waxaan ku bedelanaa minus 5 marka ardayo waxa soo qaadataan coefficients of Pascal's triangle waa kan waa 1 3 3 3 coefficients kaas soo qaadanayna waa 1 ardayo waa 1 3 3 1 waa coefficient iski tan yar waxa leenahay x ta powerkeeda halka ay wada qaadan saxay noqonaysa x power 2 x power 3 x power 3 balas waxaanu hore u jeedinay eegasta waxa ku dhici doona decrease halka lambarka kale ama variable kale yaala halkan uu ku dhacayo maxay increase uu ku dhacayo saw waa kan eegas power 2
times minus 5 minus 5 kani waa this term waxa ku dhacay isaga marka xagga loo socdo increase ba ku dhacay waxa ku dhacay maxay uu soo kordhiya marka halkan buu ka bilaabaya kana power 2 buu qaadanaya xaggan wuxuu qaadan doonaa maxay power 3 power 3 buu qaadanaya tan yar waa kan plus 3 times x power x power 1 times minus 5 whole square plus coefficient key 1 x tan waxa ku dhacay decrease laakiin waxa sii kordhisa waxa weeyaan waa 5 ka minus 5 cubic minus 5 cubic minus 5 cubic okay ardayga xagga uu kaalay hadaba x tan halkan coefficient key waa 1 waana cubic halka u dambeysan waa inuu noqdaa term kalaabaad coefficient kiisu 1 power kiisu noqdaa cubic tan iyo hadaba simplify fuuday hadaba arday 1 hadda ku dhufato x cubic waa x cubic okay halka waxa yaala 3 times x power 2 times minus 5 okay waxa isku dhufana minus 3 plus 3 times minus 5 plus times minus minus 3 times 5 15 x square okay halkan waxaanu qoreynaa plus y plus waxaanu qornay minus 5 ay laba jeer isku dhufanaynaa waa 25 25 ay ku dhufanaa 3 waa 75 100 ardayo minus 5 kaasta laba jeer isku dhufanay waa 25 plus 25 plus ay ku dhufanay 3 waa 75 75 waxa ku soo dhufataa x 75 waxa ku soo dhufataa x halkan coefficient key waa 1 laakiin minus saddex jeer baa isku dhufanaynaa marka minus hadii saddex jeer la isku dhufto waxa ka soo baxaya bartaasi waa minus 5 na saddex jeer isku dhufo 5 times 5 waa 25 times 5 waa 125 125 125 marka ardayo marka ay tahay cubic waxaan isticmaalaynaa coefficients Pascal triangle oo waxa weeyaan waa 1 3 3 1 okay labadan teeram ba soo qaasa marka kuwad teeramka horad ku horeynaysaayo powerka waa wasiinaysa waxa leedahay x cubic x cubic x cubic x cubic tibixda labaad coefficient keedu waxa weeyaan waa 3 x ta power keeda mid ba ka go'ayo waa 2 powerka 5 kana minus 5 ka calaamadiisu waa qaas hadduu meel si yahayna meel si saqaab hadduu balaas si yahayna balaas si saqaas hadda waa minus minus 5 baan powerkiisu waa 1 marka power 1 waxba ma qoreyno okay balaas coefficient waa 3 x ta powerkeedu waxa ka sii dhacay mid laakiin powerkaas wuxuu ku kordhayaa 5 ka oo waa minus 5 power 2 balaas ta u dambeysa coefficient keedu waa 1 x ta way ka haraysaa laakiin powerka 5 minus 5 ku wuxuu qaadanayaa cubic halka markaad maraysaa hadaba 1 times x cubic waa x cubic okay plus 3 waxaanu ku dhufanaynaa minus 5 waa minus 15 x na ku sii dhufo waa x square plus intaanad ku dhufan 3 ga x ta minus 5 laba jeer soo dhufo waa plus plus na ku dhufo plus waa plus 25 ku dhufo hadaba 3 waa 75 x minus minus 5 whole cubic is equal to minus 125 minus 125 okay su'aasha labaad ardayga uu kaalay su'aasha labaad yana waa cubic waa b waa cubic waxaanu haysanaa 2x plus 3 cubic simply ardayga halkii x taalay solution ka hore waxaad ku bedelaysaa 2x barta ay taalay maxay raadaa minus 5 kuna waxaad ku bedelaysaa 3 waa bintaas here waxaad qoraysaa horta coefficients waa 1 plus 3 plus 3 plus 1 aynu qornay ardayo coefficient iskii aan qornay
waxaan nidi coefficientka markay tahay 2x plus 3 cubic waa 1 3 3 1 way. Okay, hadaba 2x halkaan waxa dhigana waa 2x cubic plus 2x cubic taasi cubic mid ba ka go'ayo waxa noqonaysa 2x power 2 3 ba yidna ma shaybanayo times 3 times 3 3 gaas waa maxay waa theorem kala baad wey plus 3 x tan 2 x ta power keedu waa 2 marka hore 3 ba kasoo bilaabmay wuxuu sii noqonayaa marka dambara 2 x power 1 marka power kuwa ka waxa ma qorayno 3 theorem ka xiga ah power kiisu wuxuu qaadanayaa 3 3 ga power keedu wuxuu qaadanayaa 2 ta u dambaysa 2x tan way ka hareysa marka termka maxaa halkan ku soo haray kaliya 3 cubic 3 cubic 3 cubic ardayo marka halkan mar saataba simplify fududee markaan fududeyno waxa la yiri waan kan ku dhufaynta tan waxba kaba bedelaya dad ku dhufato laakiin 2x cubic 2x ayaynu saddex jeer isu dhufanayna marka lambar kana saddex jeer isu dhufo x tan saddex jeer isu dhufo marka 2 hada saddex jeer isu dhufano 2 times 2 waa 4 times 2 waa 8 waa 8 x cubic waayo x hada saddex jeer isu dhufatana waxa ka soo baxaya x cubic baa ka soo baxaysa ardayo halka marka aad maraysaa tan 3 gan iyo 3 gan isu dhufato waa 9 halkan maxaa ku jira laakiin waa 2x 2x macnaheedu waa maxay waa 2x whole square 2x oo laba jeer la isu dhufanayo 2 marka laba jeer isu dhufo x tan laba jeer isu dhufo marka hore 2 laba jeer isu dhufo 2 times 2 waa 4 4 times 3 waa 12 12 times 3 waa 36 plus 36 x ta powerkeedu wuxuu qaadanayaa 2 bal eeg ardayow fiirso halkan x ta haday cubic tahay halkan waxay qaadanaysaa square way hoos u sii yaraanaysaa degrees baa imanay plus okay 3 laba jeer isku dhufo 3 times 3 waa 9 9 waxaad ku dhufataa 2 waa 18 18 waxaad ku dhufataa 3 waa 54 ama si kale 3 times 2 waa 6 6 times 9 waa 54 x ta powerkeedu wuxuu qaadanayaa waa 1 plus the last one waa 3 cubic 3 cubicna waxa la mid tahay marka 3 cubicna waxa la mid tahay waa 3 times 3 waa 9 times 3 27 27 okay ama ardayow sida isticmaalo coefficientka isticmaal 1 3 3 1 ah ama ardayo waxa sameyn kartaa inaad soo qaadato 2x plus 3 aad ku dhufataadana 2x plus 3 halkaa wixii ka soo baxaa aad ku sii dhufata haddana 2x plus 3 waa imisa jeer baa la isu dhufanaya saddex jeer baa la isu dhufanaya marka answerku waxa soo bixi doonaa un 8x cubic plus 36x square plus 54x plus 27 ardayo halkan hadaba su'aalaha lagaa weydiin karaa kale su'aalaha kale lagaa weydiin karaa waxaa ka mid ah waxaad sheegtaa tibixii koowaad tibixii koowaad waxa la mid tahay 8x cubic tibixii labaad waa 36x square plus tibixda afraad waa 27 ha tibixi saddexaadna 54x 54x okay bal example kalabaad u kaale ardayow waxaa lagu weydiiyey isna waxaa lagu weydiiyey example 2 find the fourth term of the 2x plus 3 cubic and a plus 2b power 4 okay si aynu tibixda afraad ula soo baxno waxaan leenahay solution solution okay su'aasha koowaad waxaynu haysanaa 2x plus 3 cubic waa su'aasha koowaad eeda waxa laynaga rabaa tibixda afraad markaan cubic badno cubic markaan leenahay waxa leenahay imisa tibxood buu cubic ka samaysma waxa ka samaysma afar tibxood waxa ka samaysma marka horeba afar tibxood maadaama afar tibxood ka samaysma waxa qorinaa coefficient-kooga waa 1 3
waxaan ku warwareynaa waddankiina waxu barta waddankiina waxu barta oo xambaaro waajibkiisa oo xambaaro waajibkiisa.